سوني أنا دحمري وقدام بنتي سنة كذب وحول هاي أنت كذب حرير كان إنه سيس على مرة وحن ربعين عن تلياني جي ماذا أو أنكو جورسدو وحن كل هاي مية تام صورته بيسو أنا جو وحن ربع إنه هاي ذي اللي قدامته أو هاي ذي بحسه أذير كي بحيو ويا أنا جو هاي ذي رفعت بدنا يجوسو كريسي أنا جو أبه يقول جي ماركين هاي ذي يسو كريسي لبعت بدنا أي رفعت يسو مرتي مركب مرة إن سي سهلا أن أنا قفكو جورسده إلا هويدي إني بحسه هويدي اللي مركيدان كسينا هويدي اللي هذا هويدي اللي حاجو كاسو حيقول هاي دب ملهن أضيالن درسنا يا إريرك أشيك هاي نصاوعي هاي وحنكوير هاي معان أنا مدرسنا ده هوي لا إنسلس عني نلاش تلياني جوان كل رفاضي رفاض كيوسو كريسوان أوجهي أنا كان تلياني جوا حبدا وكقب سنوال مرول بقى بحنا هاي دب اللي يوسو عليا وتلياني جوا حقيقي على فرق ولا نسفهني isjeclaanay muddo sanad aan wada soconay waxaan go'aansan inaan isguursano odayaal ku soo dirsanaya hooyo arinta ogow hooyo waxay tiri waayahay gabadhaydii ugu dambeyntii odayaal ayaa hooyo adeer u imaadeen oo reerkii ayaa isoo doontay gabadhiina soo doonanay aan rabnaa inaan nasiisaan hooyo waxay tiri waa arrin fiican waa idin soo dhaweynaynaa cid walba oo gabadhayda ee wadato aniguna madaxu noo saaran yahay laakiin waxaan rabaa meherka inuu gurigeyga ka dhaco kaasay odayaashu waxay dhaheen maxaad ka wadaan fahansi waxay dhahaday hooyo anigu waxaan rabaa wiilka gabadhayda aroosaayo inuu halkan imaado meel walba uu jiro oo gurigeyga gabadhayda lagu meheriyo meher wiilka waa maqan yahay dhibaatada ay leedahay aniga aqaano aniga ay soo martay marka waxaan rabaa wiilka inuu imaado wiil aan arkaayo gabadhayda lagu meheriyo odayaasha waxay dhaheen waa dhaqan soo jiray haddii badni laga soo doonto wiilka hadduu maqan yahay isagoo maqan guriga waa lagu meherin karaa hooyo waxay tiri maya aniga dhibaato iyo saameyn meher aan dadku la ogeen meher aan qofka la garanaynin dibkiisa aniga aqaano gabadha waa idin siiyay laakiin shuruudeedu waxay tahay wiilka inuu imaado gurigeyga lagu meheriyo gabadhayda odayaashu way noqdeen wiilkii ayay waceen wiilkii ay soo wacay wuxuu yiri maanta hooyo odayaashu way qaabishay waa ogolahay tiri laakiin shardi waxa ah in wiilka uu imaado oo gurigeyga lagu meheriyo anigana waxaan rabaa markuu meherka Kenya ka dhaco inaan Talyaaniga imaado hadda waa baxa Kenya taga Kenya ka soo taga Talyaaniga imaana safarka way ugu dheeraana ee hooyo ma la hadashin waxaan ku dhahay waayahay aniga hooyo la hadlaayo hooyan waxaan ku dhahay hooyo haday odayaasha ku imaadeen hooyo ilaa wiilka ha imaado maxaa u tiri markaas ay tiri gabadhaydii qofaan la aqoonin meherkiisa aniga aqaano anigu dibkaasi soo maray dhibaatadii aniga aan maray marraba gabadhayda inay marto hooyo aniga hadaa hooyada ahay wanaaga kula jeclahay shalay aniga rafaadaan maray dhibaataan kugu soo koriyay marraba dhibaatadii aniga aan kugu soo koriyay hooyo adiga inaa marto aniga shalay reerkayga way soo deeriyeen wicilaa wadaaya lay dhahay gabdho ficiga ah ayaan gurigooda ku noolaa gabdho kaloo ficiga ah ayaan shaqaale u noqday alaabta iyo guriga aan u dhaqaayay hooyo dhibaatadaasi waxay ahayd meher aan qarsaday ayaa dhibaatadaas ii keenay hooyo macaan waxaan jeclahay farxadaada rafaadka ani shalay aan maray marraba maanta inaan marto hooyo haddii uu ku jecel yahay uu ku rabo wax shardi ah oo lacaga ku mixiraay laakiin shardigaygu wuxuu yahay hooyo macaan inuu imaado wiil aan arkaayo oo aan korkiisa taaban karo inaan kuugu daro hooyo waan isku dayay inaan wax fahansiiyo laakiin waan fahansiin waaye ugu dambeyntii isagaan wacay waxaan ku dhahay anigu hooyaday rafaaday igu soo korisay hooyaday marraba maanta inaan aniga ka oysiyo marraba rafaad kale inay gasho hooyaday aniga ii baqaysaa aniga ay danteeda ka fikiraysaa inta hooyaday wax fahansiin karo waan fahansiin laakiin hooyo way diiday adiga hadaa ay jeceshahay inaad Nairobi aado wax weyn maaha tag meherkeena meesha ka dhaco kadib wax walba aan diyaar ku waay laakiin hooyaday waxay rabto aan u suubino ugu dambeyntii way iga ogolaaday wuxuu igu dhahay waa yahay 2 isbuuc isku diyaariyay kadib wuxuu aaday Kenya markuu Kenya aaday ayuu soo wacay wuxuu yiri Kenya joogaa isagii hooyo ayaa xiriiray galab ayaa waxa lagu balamay xaafadda hooyo in lagu casuumo adeera soo waday guriga la keenay hooyo markay imaatay oo qolka ay soo gashay oo wiilka bara ay istiri hooyadii oo markay hooyo naxday madaxa gacanta saartay ayaa adeer wuxuu yiri maxaa kugu dhacay markaas ay waxay ku tiri adduunyada waxaan la arkeenin waa wajiga Ilaahay ninkii shalay aniga gabadhaygu in kiray ereerkayga aniga soo buriyeen oo rafaadka iyo dhibaatada aan maraayay ee maarta iqaab iga dhigay inuu telefoonka iga badashto oo waan ku furay oo isoo dhaho oo intaanoo sano rafaad aan soo marayay maantay nafsigii ayaa gurigeyga soo galiyay ninkii aniga rafaadka i mariyay ee gabadha dhalay waa ninka maanta gabadhii uu dhalay iga soo doonanayo adeer uu naxay waxa ku hadlaysid ma fahminayo gabadhii adiga aad soo korisay aabaheeda laxmiga waa midka maanta soo doontay gabadha adeer uu naxay markaas hooyo waxay tiri istaag oo guriga iga bax nafsi halahana kugu filan gabadhaadi ayaa soo doonatay aad uu naxay markaas uu yiri aniga ma ogeyn in gabadheeda ay tahay aniga waxaan ka bartay Facebook markaas hooyo waxay tiri nafsigu ha dhawaado ama ha dheeraado maalin uu ku qabsanayaa anigu rafaad waan soo maray 20 sano ii ka badan ayaan rafaad soo maray gabadhii adiga igu inkartay gabadhii reerkayga igu soo buriyeen rafaadka aan u soo maray alhamdulillah maanta waa gabadhii adiga inaan shukaansatay diyaarad u soo raacday inaa guursatid waa gabadhii adiga aad dhashay ninkaana u jeedinna waa ninkii wixii adiga ka oraday gabadhii adiga inkartay ninkii koriyay intaan la ekeysiyay maanta hortiisa inaa gabadhii adiga dhashay aad isaga ka soo doonato ceeb halaasa kugu filan wajigaaga iga qari isagoo wuxuu sheega garanayni ayuu baxay waxay soo wacday hooyo waxay ugu tiri hooyo macaan adduunyada waxa la arkeenin male nafsiga maalin uu soo baxaa hooyo macaan markaas ay tiri hooyo maxaa dhacay arinan ku sheegaya gabadhaydii isdaji ninka aan leedahay waan jeclahay sanad ayaan shukaansanaayay waan isfahanay way guursanaya ingiriishku ii kaxeynaya hooyo macaan maalintii aan ku dhagaayay ninka adiga ku guursanayo waa inuu halkaan imaada dibkii aniga soo gaaray inuu adiga ku soo gaaro hooyo hadaan ogolaan lahaa isagoo maqan in lagugu meheriyo hooyo dibka aniga ii gaaray mid ka weyn ayaa ku gaari lahaa hooyo kuma fahmin ayaan ku dhahay markaas ay ugu tiri gabadhaydii ninkii aniga adigu ii ka inkiray ee dhibaatada iyo rafaadka labadeenaba soo mariyay waa ninka adiga inuu ku guursado diyaarad u soo qaatay ee Kenya u imaaday soo adiga ku soo doonto ewa aabaha waan naxay waxaan ku dhahay hooyo macaan waxa ii sheegaysid hooyo ma hubta waxay ugu tiri xaqiiq gabadhaydii aniga miya garan waay sanado badan ha ka soo wareegtaan laakiin ma laga yaabo inta noloshayda ka dhiman xataa inaan iloobo hooyo macaan waxaan ku dhahay hooyo macaan ka aniga waligiis aaba iima noqonayo ma laga yaabo aaba inuu in noqdo aniga adeerkay ayaa aaba ii ah isagaan wacay ceeb dartiisa ayuu iga qaban waayay telefoonka waxaan u duubay cod waxaan ku dhahay waan ka xumahay qofkii ilmihiisa dayaca gabadhii uu jeclaa noloshii uu la qaybsaday iyadoo yar ardayad ah reerkeeda darteeda ay u soo buriyeen ay u rafaaday nafsigaas ayaa ka soo baxay mana laga yaabo inaan aaba ku dhaho waxa kugu filan nafsi in ma aragtay gabadhaadii aad shukaansatay oo aad diyaarad ma aragtay u soo qaadatay si aad u guursato halahaasa nafsi kugu filan aabana iimateed أني أذن اسم النقانو عبت أيق قبون ويس تلفونك أيان كوجو جهاي سيدا سأنيو قان وحنكو قاتي نين سوشيال ميديا أنك شو كان صدق نين أنا جرنينين إن أنا شو كان سنين هاي ده ينصو وحنكو ده هاي معان ما أنت هذا سجوري قال لجوجو مهرنا هاي رنت اللي بعته يعب نقصو سعتي هاي كهرتكتي الحمد لله إلها نقوم هذينا هاي سبب تدا أذيق عليه نلاشوا يدي بدن تهاي حقيقة دي أنا ورنتي رجعنا أيان كأمين بالي أو أنك كلسوني بالي رنتي إنك استو رجعوا كجرو أدير كيجو كله أو مالين أنا إدري سنين إن أنا أبيه أو إذا عايرنتي قصدا صوبتها إن يقول سو ذا جو حيتها هاي قبل بدن أيات أنا أن كل عربي كل عايو تنهويدي كل عذي كل عايا وحنلاقيها قبلها مروال بوحات كفوقاتان نندي بدك كإمادي أنا نجرنينين إن مارت مدحين أساسان هويدة اللي بعتها قبصت ودار كيسين أنا يقول رفاد أبلا أنا أيان ساكر وقدام بنتي أبيه أيا يقول سربي اللي بعتك وين مياجرتو رجعنا وحلايها نفسي قاعد دمرك كجليسين رقابت دوا مريسين أنت اللي بعتك رفاد يعب أركل هذين مركه هرك فكرة قبلها مساكين تاع أبنت وشي جيسين وقتك أكله منيسين وحنقول هاي حقيقة أنا وطن مريه كرقصة ومعجزة أديك هويدا إذا صامرتي لكن الحمد لله هديبا أباها لغودرين أو أباها وكو جورسنين الحمد لله هويدي رفات كي دباتا كل صامرتي وحنلايا هاي هوي جيدا جنة الله كديغو أديغوني رنتي دباتا رفات كأر أركتي إلين جبر أباها هذا مدة سنة ذا شو كان سنيسي رنتي وأرين قلبي جب حنونة وحولبو أدون كان وكدعان وحولبو أو دعان waxaa la rabaa ilowdo ka socoto waxa tahay gabar nolol iyo mustaqbal oo u baahan tahay ha ka rajabeelin ragga Soomaaliyeed oo dhan waayo waxa ay sheegtay adeerka inuu si qurux badan oo sharaf badan uu ku soo koriyay raggana waxa ku jiro kuwa adeerkaago kala kuwa xulna way jiraan kuwa wanaagsanna way jiraan waxaan Ilaahay kaaga baryayaa mid wanaagsan nolosha kula qaybsada in ma aragtay Ilaahay uu ku saqiro hooyana waxa leeyahay dambigeedii hore ee midka dambe Allah dhaafo waayo waa hooyo sabar badan waa hooyo dulqaad badan waayo reerkeeda waxay ku dhaheen rid way diiday ugu dambeyntii muxuu Ilaahay ka say ninka shalay ka orday telefoonka ka bedeshtay gabadhii ee u rafaaday ugu dambeyn inuu soo doonto oo guriga u imaaday waa nafsi xaqiiqdi waa nafsiga beeqa sana ka soo wareegay 20 sano iyo ka soo wareegatay ugu dambeyn isagoo lugihiisa ku socdo ayuu imaaday shalay markay uur kale haduu garab siin lahaa dhibaatada ma qabsan lahayd shalay hooyada oo uur leh ayuu diiday ugu dambeyntii gabadhii uu isaga dhalay ayuu hooyada ka soo doontay waa mucjiso runtii maanta dambi hadaad gasho bari ayaa laga goynayaa hadana adduunyo lagaaga goynin aakhira lagaaga goonayaa taa adduunka dhibaato irfaad ku mari lahayd aakhirana ay ku sii dheer tahay waxaan leeyahay qof walba waxa aad suubinaysid ka fiirso waxaadan awoodin maanta ha balan qaadin qof been ha u sheegin runtii qisadan waa qiso aan ku waan qaadanayn qaasatan gabdhaha iyo wiilasha waayo hadii aad gabar ku dheesho tana ku dambayso gabadhaadi adi aad dhashay ayaa ugu dambeyn doonan doontaa gabdhahana waxa leeyahay nin goonin nila gala marna ha ka ogolaanina waad u jeedaan intee danta idinka leeyihiin ayay idin baryaayaan laakiin dantooda maalinta helaan ma arkaysiin runtii qisadan waa kuwaan qaadan doonaa mar walba waxaan la soo wadaaga qisooyin aad markii qaar aaminaynin xaqiiqdi adigoo ka sheekeynaysid ayaanan aaminaynin qaabka ay u dhacayaan laakiin wax walba adduunka way ka dhacaan aniguna sababta aan qiso walba u soo xulo oo aan u jecleystay inaan dadka ula wadaago waxay tahay in lagu waana qaato dadkii ay ku dhaceen waa ku dhaceen inta maanta dibintan loo dhigaayo inay ku waana qaataan abaayo ka fogow inuu nin hoos ka mehersado walaal adiguna waxaan ku leeyahay gabar walaasha ah ku dheelin aan u duceeyno gabadhan qalbiga inuu Ilaahay u qaboojiyo hooyadaana mar janno firdowso inuu Ilaahay ka waraabiyo dadaalkii juhdiga ee gabadheeda u soo martay rafaadkii dhibaatada ay soo martay aan u duceeyno halka anaga daawanaysaan waa hiigsi haduu yahay muuqaalkii kugu horeeyay waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto لايكاغا waa ii muhiim oo yiri gelin asxaabtaada gaarsii muuqaalka walaalaha qiimaha qadarinta iyo sharafta mudan ee higsi lambar 1 ku xiran heerkan Ilaahay ka sukow idinka runtii sabab waa waxaan rajeynayaa intaan in ka badan inaan wada socon doono waxa idin ka codsanayaa si sharaf leh inaan like saartaan muuqaaladeena like-geeda wuu yar yahay waa idin ka codsanayaa inaan like saartaan muuqaalada asxaabtiina u shargareysaan halka naga daawanaysaan waa higsi anigu waa subar carab mar walba waxa idin leeyahay ha guuleysta jacaylka halkan waa hoyga qisooyinka hiigsi lambar 1 mar walba waxaan ku soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwa aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan mar walba waxaan diyaar ku lahahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo hadii aad ku cusub tahay channelka fadlan subscribe noo dheh oo la share gareeya asxaabtaada hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka waanigu waa subar carab